بسم الله الرحمن الرحيم كلنت وعن او وناكسن دا وديال ادي لهانتين بميل والبو اد كسو قنتهين كسو دوادا برامج كاني حقي حقيقو اد كدا وطان جيجيجا كابلي اساس تي في قيبتان هادو ربي ادمو وحين كو ايجي دونا وراركي او قدن بيه شركة وضطاشيقا اي كسو عدم مقالة دا دو سمريب اي حارون تا قدولة قبليت كا قلمدوك وحينو ادين هينا حوقيه او قدن بيه اي كسو هابسان شركة سي وحايلا جوغا الكا عسو اي نوفلن قيان دونا الكا عسو مركو هرسو دو وحاد كو هرمرتا اي وراركي او قدن بيه اي كو ادن شركة كسو عدم مقالة دا دو سمريب waxaa badan qadada maasintay dawaashan salaamayna taariikhdu waxay ku beegan tahay 4 bisha Febraayo sanadka 2022ka magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa dabcan shalay iska hore ka furmay shirkii wadashiga madaxda dawladda federaalka kuwa maamul goboleedida iyo gobolka Banaadir shirkan oo looga hadlayay muranka arimaha doorashooyinka iyo cabashooyinka la xiriira arimaha gudiga doorashooyinka iyo gobolka oo Jubaland dabcan ay tabanayso arinta maartay gobolada Waqooyi iyaduna qayb ka ahayd waxyaabaha la isku hayo dabcan shirkan 31 bishii hore ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu eelaamiyay sidii lagu wadeen qorsho muusan noqonin oo xilligi lagu talagalay madaxweynuhu markii hore uu eelaamiyay waxa weeye waqtigi lagu talagalay muusan u furmin laakiin shalay oo taariikh 3 bisha Febraayo 2022ka ahayd ayuu UNESCO hore shirku furmay shalay oo dhan ilaa xalay aad baa waxa weeye loo wada hadlay oo waxa maartay qodobadii la isku hayay aad baa looga dooday wararkii markii hore hordhacaha ilaa saaka soo baxay waxay sheegayeen in Soomaaliland oo kale tahay arimaheeda gaar ahaan gobolada Waqooyi iyo tabashada ay qabaan in waxa way xogaa isfahma in laga gaaray laakiin qodobada kale wali aadnaayeen haatan war degdeg ah oo na soo gaaray oo maartii naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan in ay jiraan gudiya maartii la sameeyay iyo oo laga dhex qabtay madaxdii halkaas ku jiraysay oo loo xil saaray arimaha la isku hayo in ay xalka gaaraan arimaha ugu waaweynaa ee la isku hayo hadda waxa kamid ahaa arinta Jubaland ay tabanaysay gobolka Gadab waxa kamid ahaa gudiga doorashooyinka dawladda federaalka magacaawday oo dabcan lagu muransanaa waxa kamid ahaa arinta gobolada Waqooyi oo shalay ogeyn in qaar kamid ahaa siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ay Muqdisho ku qabteen shir jiraa'id oo horkacay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi horeyna codsi ugu diray madaxweyne qorqor oo shirka mardigelinaya in uu shirkaasi ka qayb galo balse sheegay in loo diiday waxa marka arimahan marka la fiiriyo waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa waxa weeye lagu muransanaa waxa weeye uu lagu aad dawo maartay loo arkay in shirkan uu saameyn ku yeelan doono shirkan dabcan wax cusub looga hadlay intaas badan ma jirto waa dhici karta waxyaabo cusub in la soo qaado laakiin inta badan shirkan waxa gundhigu ahaa shirkii 17 September 2020kii lagu gaaray magaalada Muqdisho heshiiskaasi dabcan waa ahaa heshiis siyaasadeed oo maartay doorashada lagu talagalay in lagu qabto iyo goobaha lagu qabanayo kaalabtiisa waxa gundhigu ahaa kii Dhuusamareeb ka dhacay oo Dhuusamareeb 2-3 ahaa marka la fiiriyo marka qodobadaas la isku hayo oo ugu waaweynaa oo ugu cuslaa wararkii hadda ugu dambeeyay Dhuusamareeb naga soo gaaraya waxay qeexayaan in ay jiraan isfaham laga gaaray qodobadaasi qodobada isfahamka laga gaaray dabcan sida wararka hadda na soo gaaraya ay sheegayaan waxa kamid ah arinta gobolka Gado oo Jubaland ay tabanaysay arinta gobolka Gado dabcan waan ogeyn heshiiskii 17 September waxa uu ahaa in maamul goboleed kasta laba goobood ay doorashada ka dhacdo Jubaland laakiin waxay tabanaysay in waxa weeye Kismaayo kaliya ay iyadu maamusho oo de gobolkii Gada aysan maamulin garbahaar gaar ahaan oo ah meesha doorashada ka dhacaysa ee xilibanada gobolka Gada lagu soo dooranayo oo dawladda federaalka dabcan iyadu hadda ay awood ku leedahay marka waxay rabtaa Jubaland in garbahaar ay u madax banaanato oo waxa weeye gudiga doorashada la geeyo oo Jubaland doorashada ay qabato sida Kismaayo ay u qabanayso maamul goboleedada kala tan ay iyaguna waxa weeye awood iyo fursad ugu helayaan in labada goob doorasho ee lagu qabanayo iyagu maartay ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan arimaha doorashooyinka marka Jubaland arinteeda waxa horta loo xil saaray 4 madaxweyne madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni madaxweynaha martida loo yahay Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ee Cabdi Axmed Laftagaran afartan madaxweyne ayaa loo xil saaray arinta gobolka Gedo in ay maartay xal gaaraan gaar ahaan iyo maartay Jubaland waxa sidoo kale arinta gobolka Gedo isfahamka laga gaaray kamid aha in garbahaaray oo ah meesha doorashada ay ka dhacayso ee labaad
in waxa weeye la geeyo boolis amisom ah oo amniga doorashada suga oo maaratay si waxa weeye labada dhinacba Jubaland iyo dowlad faaka labadooda aan maartay awood far badan aysan ugu yeelanin si maartay dhadhaxaad ahaan loo qabto boolis maartay amisom ahaan amniga ay sugan waxa kale oo lagu heshiyay in gudiga doorashooyinka ee Jubaland ay tagaan magaalada Garbaheere oo markii hore dabcan aysan awood u lahayn oo la rabay markii hore si dowlad faaka ay rabtay qorsho ahaa in iyadu ay maamusho waxa kale oo jirta in Axmed Maxamed Salaam uu doonayo in gobolka Jubaland gacanta gacantada lagu soo celiyo gaar ahaan Garbaheere waliba si gaar ah duqa Garbaheere in Jubaland waxa weeye gacantada lagu soo celiyo oo duqii hore ee Garbaheere waxa weeye dhanka Jubaland waxa weeye ugu magacowna in maartii lagu soo celiyo intaas ba arinta Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo isfaham laga gaaray afarta madaxweyne ayaa loo xilsaaray iyaga ayaa soo turxan bixinaya hawshaas iyagaana laga sugayaa in ay maaratay xuk rasmi ah in ay ka soo saaraan arinta kale ee Somaliland gobolada Waqooyi oo arintii la isku hayay oo muddooyinkii u dambeeyay mugdi iyo khilaaf ka tagnaa gudi waxa jiray horay loo magacaabay oo lagu marsanaa gudigaas oo dabcan sida maaratay quruxda badan ama maartay waxa weeye dastuurka uu qeexayo ay ahayd in waxa weeye Cabdi Xaashi oo gudoomiyaha aqalka sare ah ahna dadka masuuliyiinta ay federaalka ku matalaya gobolada Qooyi dadka waxa weeye lagu ixtiraamka badan yahay lagu tilmaamo inuu yahay nin wadani ah ninka ugu da'da weyn ah waxa weeye xil saran haya in isaga uu hawshan gobolada Waqooyi gudiga doorashooyinka isaga lagala tashado isaga uu soo magacaabo balse aad moodaysay in waxa weeye loo arkayay ama dad badan ay u arkayeen in waxa weeye mahdi guuleed la doonayo in hawshaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdi Farmaajo ay isku dhow yihiin in hawlaha isagu uu maamulo Cabdi Xaashina uu diidanaa oo aan ogeyn waxa weeye xaaladda halka ay maraysay arintaas marka waxa muddo arinta Soomaaliland waxa leeyahay waxa loo xilsaaray saddex mas'uul ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Salaam iyo madaxweyne qorqor ba iyagana hawshan loo xilsaaray laakiin waxaa la xiriiray oo xiriir la sameeyay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxana lagu amray oo laga codsaday Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed maadaama ay yihiin labada shakhsi ee ugu miisaanka culus ee xilalka ugu muhiimsan ee ka haya dowlada federaalka ee waxa weeye gobolada Waqooyi ka soo jeeda in iyagu ay hawshan heshiis ay ka gaaraan Soomaaliland qadiyadeeda ee saddexda mas'uul ee kala tana hawshoodu ay noqoto inay maartay kor joogto ay ka ahadaan lana dhiraandhiriyaan gobolada Waqooyi mas'uuliyiintooda in hawshan heshiis laga gaaro gudi hore loo magacaabana isla maanta la madalo la bedelo oo ay soo magacaagaan gudi doorasho oo maxaa weeye gobolada Waqooyi dabcan dhankooda matalaya oo waxa weeye gudiyadii doorashada ee kaleete lagu daro oo waxa weeye iyagu maamula waxa weeye xildhibaanadii labada aqal ee waxa weeye gobolada Waqooyi matalaya arintaasna waxa muddo in dhankaas waxa weeye ay u baato isfaham laga gaaray waxaa jirta arinta iyadana 13 kursi ee aqalka sare oo iyaduna maartay madaxweyne Maxamed Cabdi Farmaajo uu saxiixay baarlamaankuna horey ugu cadeeyeen laakiin ay jirto waxoogaa in iyadana ay ka mid ahayd qodobada la isku haya ama laga wada hadlayay shirka wadatashiga dhuusmareeb ka socda arintaas waxa muddo weli lama gudagalin dib ayaana loo dhigay laakiin waa laga wada hadli doonaa iyadana sida qorshuhu uu yahay waxa kaloo iyadana laga wada hadlay oo isfaham laga gaaray sida wararka inagu soo gaarayaan waqtiga doorashada dhacayso horey dabcan 17-kii Sebtembar heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen madaxda federaalka kuwa maamul goboladii iyo gobolka Banaadir waxa uu dhigayay in de November ilaa December doorashada ilaa January ilaa maartay February oo bishan ku jirro oo doorashada madaxweynaha ay dhacaysay in doorashada xilliyadaas ay ku qabsanto aqalkii sare ee golaha shacabka gudoomiyashii maartay labada gole ee ku xigeenadoodii kadibna gudigii doorashada madaxweynaha qabqaabin lahayn in la magacaabo doorashada madaxweynahaana loo diyaar garoobo saas bay ahayd wixii hore marka maadaama meesha uu ka baxay oo doorashadii iyo wixii aan la qabannin oo wali khilaaf u tahayna haddana waqtiga doorashooyinka waxa muddo sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan dhuusmareeb ka imanaya in isfaham laga gaaray tusaale ahaan 5-4 maalmood ilaa 6 maalmood in doorashada lagu qabto ayaa moodaa in sida wararku ay sheegayaan in lagu
لسكو أفكرتي وليد واحد راسه حمجر وده خذ بذا قار أيام دمن وحيا بهن إسلام يا لجاري ولينا مرتي بقول كي وبقول لقمة هشين مرك إسلام يا لجاري جدية يا الله حساري جدية داس وحيا بها وقدم بي أي كنا بنقون دهنا وحمارت أم حلقة بدرة أم مرت وحلو قدر أم سود الجوهر قليو كدي مركي وحيا بها هذا جدية الله حساري إسلام كل لجاري لجوا ذا هشيو ينقون دهن تاين مرتي لصحيحه sidaana martay shir martay ama shir jiraayid oo ugu dambeeya ama ugu dambeeyna ama ugu dambeysa lagu qabto dhusmareeb kaas oo lagu shaacinayo heshiiska ay gaareen madaxda federaalka ee gobolada iyo martay gudoomiyaha gobolka Banaadir marka xaaladda halkaas ay maraysa shirku markii hore waxa loo qorsheeyay saddex maalmo inuu socdo kooda labada ilaa saddexan la soo gabagabeeyay laakiin maadaama saddexdi uu furmay waxa mudda in ila bari uu gaari doono dadkuna waxay ka muujinayaan maadaama hadda isfaham la gaaray in waxa weeye rajo ah in martay heshiiska wan dambeysa la gaari doono oo madaxda halkaas aysan ku kala tagi doonin iyaga oo aan waxba gaarin marka ila bari kulli shirka uu gaari doona sida martay muuqata waxaan sugi doonaa marka bal sida waxyaabahan la isku afgarto iyo qaabka shirkan uu ku soo dhamaado ilaa haddana sida madaxda la wareystay ee goobaha goobta shirka ku sugan ay qeexayaan warbaahinta kala duwan ay wareysteen waxa la leeyahay shirku si habsami leh ayuu socdaa madama qodobada qaar ay adag yihiin haddana waa wax laga doodi karo oo waa la wada hadlayaa oo mararka qaar koo saacad ayay isku qaadanayaan madaxdu marmar Jubaland iyo Bhutan ayaa ka soo baxaya oo waxa isku haraya madaxdi kale ta ilaa laba jeer ba inta shirku ilaa shalay uu furmay yey Axmed Maxamed Salaam iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeney ayagu waxa weey shirka maartay ay ka baxeen ba leeyay oo ay isugu yimaadeen shirki oo si gooni ah ay wada hadleen madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha galmudug madaxweynaha koonfur galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intaas dabcan iyaga waxa weeye isku maaratay xulufay inay yihiin la tuhmayo Axmed iyo waxa weeye deen la tuhmayo inay ma sida loog yahay ba cadba in iyaguna ay isku dhinac yihiin marka shirku si habsami leh ayuu u socdaa in kasoo qodobada qaar wali la isku hayo oo laga doodayo laakiin ilaa hadda sida wararku ay nagu soo gaareen waxa mooda in marti isfaham la gaaray oo madaxdu ay soo dhawaanayso oo kala arag duwanaantii faraha badnayd ee jirtay markii hore shirku furmay iyo maartay niyad sami la'aanti in hadda waxba meesha uu ka baxay madaxweynaha wagaag gacsaado ma san tahay wali laga ma hadlimiyaa gudiga doorashada ay midowga musharaxiinta ku sheegeen in qayb ka mid ah ay ka shaqeeyaan dawladda una ku jiray mataqaana tuhuna in la jirsan karaan dhanka madaxweynaha eedo ma san tahay waxa rabaa inaan dib ugu laabto oo aan dabadeesha la wadaagno arinta gudiga doorashooyinka dabcan waxyaabaha la isku hayay ayaa ahayd gaar ahaan gudiga doorashooyinka ee dawladda federaalku ay magacaawday oo musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ay marar badan dhaliila ka keenayeen iyo cabasho oo ah in ay yihiin dad hay'adda sultanka qaranka Soomaaliya NISA maartay laga soo xulay iyo mas'uuliyiin dawladda ka tirsan oo ay u arkayeen in ay yihiin dad aan laga soo xulin waxa weeye bulshada rayidka ah aqoonyahanada marka arinta laskeeda waa arrimaha hadda ka taagan tahay doodo ayay maartay ka mid tahay waxaan rabaa inaan dib ugu laabto tii aan idhi madaxweynaha Jubaland waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo qorqor ayaa loo xirsaaray waa arrimahan gudiga doorashooyinka oo maartay lagu muransan yahay ayaa qayb ka tahay marka waxa mudda in waxyaabahan dhamaantood ay u eegihiin waxyaabaha laga wada hadli karo oo laga doodi karo oo madaxda isfaham ay ka gaari karaan ilaa haddana waxa mudda sida muuqata in madaxdu ay waxa weeye xogaa tanaasul ah inuu ka muuqdo laakiin mar walba shirarka waxa way ahaayeen kuwii dhuso mareeb lagu gaaray hore iyo kuwii lagu gaaray Muqdishoba kuwa waxa weeye markii hore niyad sameyn muujinayay markii lagu dhawaaqay kadibna wax ay ka daba yimaadeen laakiin waxaan rajaynaynaa in waxa weeye bal niyad sameyn hadda muuqatay tanaasulka hadda muuqdo ay noqon doonaan kuwa gundhigu noqda in heshiis rasmi ah la gaaro arrimaha doorashooyinka ilaa haddana waxaan mudaa in isoo dhawaansho uu muuqdo waa hagaag daawadayaal aad ayuu mahadsan yahay ilka cas ee qaybtan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh